بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مانتا ومالين أربعة تاريخ دون التهاي سقال يتوان كبشة جولاي سنة كاللبادو كنت ضبا يتوان كميلاد يكون بيغان شان إلا باتن كبشة شوال سنة ككونا فربقل سيدة دي صدن كهجرية دا وحاد كسو دواتان وركا ساعد لها اي تلفشن كبي اس اس تي في وكو الله افك بقرتو يدا سوجرين كصوماليا. maanta waa maalin arbaca waxa magaalada muqdisho laga soo dajiyay rag Soomaali ah kuwaas oo lagu eedeeyay inay ka mid yihiin dadka tarhiibinaya Soomaalida u tarhiibaysa dalalka reer galbeedka wararka ka soo baxaya ragaani lagu soo celiyay magaalada muqdisho ayaa sheegaya in laga soo qabtay magaalada Jubba ee caasimadda koonfurta Suudaan ragga maanta magaalada muqdisho laga soo dajiyay ayaa lagu keenay diyaarad gaar ah waxa ayna ahaayeen saddex nin oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Socdaal ay Duruus Cabdullaahi Liibaan Cabdullaahi Xuseen waxaa saddexdan shaqsi magaalada Jubba ka soo qabtay booliska dalkaasi ee koonfurta Suudaan. dowladda Qatar ayaa sheegtay in ay ka doonayso afarta dowladood ee xiriirka u jaray lacag magdhow ah kuwaasi oo ay ku sheegtay inay ka dambeeyeen in dhaqaalaha dalkeedii uu hoos u dhaco. Axmed bin Jaasim Alathani oo ah wasiirka dhaqaalaha ee dalkaasi iyo wafdi uu hoggaaminaya ayaa gaaray magaalada Geneva ee dalka Switzerland waxa ayna wararku sheegayaan inay kulamo la yeelan doonaan guddiyada ganacsiga ee adduunka. wasiirka difaaca ee dalka Qatar Khalid bin Maxamed Alcatiya ayaa isagana sheegay in dacwadooda ay u gudbinayaan maxkamadda Heeg ee ku taala dalka Holland. war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa lagu sheegay in dalka Mareykanka uu cunaqabateen hor leh saaray dalka Iiraan oo lagu sheegay in ay carqalad ka abuurayso Bariga Dhexe. cunaqabateenkan la saaray dalka Iiraan ayaa lagu sheegay in lagu eedeeyey inay hubsiinayso kooxaha ka dagaalamaya dalka Yemen. wararka ka soo baxaya cunaqabateenkan ee la saaray dalka Iiraan ayaa sheegaya in si weyn uu u saameyn doono awoodda militari ee dalka Iiraan. dowladda Qatar ayaa sheegtay in markii horeba ay ka xumaayeen ku biiristii hore ay ku biireen isbahaysiga uu hoggaaminayo dalka Sacuudiga ee Caasifatul Xasb. isbahaysigaasi oo ku dhowaad laba sano howlgal militari ka wada dalka Yemen. wasiirka difaaca ee dalka Qatar Khalid bin Maxamed Alcatiya oo wareysi siiyey telefishinka TRT World ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa sheegay in ciidamada dowladda Qatar aysan howlgal ka wadin Yemen dhexdeedii hase yeeshee ciidamadoodii ay joogaan xuduudda Sacuudiga ay la leedahay dalka Yemen. cabsi iyo jawi aan deganayn ayaa laga dareemayaa magaalada Qudus gaar ahaan Masjidul Aqsa kadib markii saddex Falastiin ah lagu dilay masaajidkaas dhexdiisa Jimcihii lasoo dhaafay. saddexdan nin ayaa waxa ay wararku ku soo waramayaan in ay rasaas ku fureen laba askari oo Israa'iil ah. wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa ka dalabtay Israa'iil in ay joojiso falalka ulakaca ah ee ku hayso Falastiiniyiinta ee ku cibaadaysanaya Masjidul Aqsa. sidoo kale Masar ayaa Israa'iil uga digtay cawaaqib xumada ay kala kulmi doonto falalka foosha xun ay ku hayso masjidka barakeysan ee Al-Aqsa. wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa sidoo kale Israa'iil ka dalabtay inay dhowraan xurriyadda muwaadiniinta Falastiiniyiinta iyo inay ilaaliyaan muqadasaadka ay leeyihiin. madaxweynaha dalka Suudaan ayaa sheegay in ay ogolaadeen dalabkii uga yimid dalka Sacuudiga ee ku aadanaa xiriirka ay la leeyihiin dalka Mareykanka. cumar xasan al-bashiir ayaa dalka Sacuudiga uga mahadceliyey dadaalada ay wadaan asigoo sheegay in xiriirka ay la leeyihiin Sacuudiga uu yahay mid wanaagsan ayna uga mahadcelinayaan dadaalada joogtada ah ee ka dhex wadaan muslimiinta. haweeney 68 jir ah oo ku caanbaxday xadista alaabaha ay dumarka xirtaan sida dahabka iyo waxyaalaha la mid a
waxa ay wararku sheegayaan in haweeneydan ay waxadista soo bilaawday iyadoo qontan jir ah. Haweeneydan oo 68 jirka ah ayaa lugta looga xiray qalab lagula soconayo dhaqdhaqaaqeeda iyo waxyaalaha ay samaynayso. Haweeneydan oo lagu magacaabo Doris Payne ayaa horay u soo xaday dahab qiimihiisa lagu sheegay $2 milyan Mareykanka ah, waxa ayna waqti badan ku soo qaadatay xabsi. Waxaa halkaas inoogu eeg warkii saacadlaha ahaa oo aad kala socoteen telefishinka BSS TV oo ku hadla afka boqortooyada soo jireenka Soomaaliya ciddii ugu dhaafana waxa ay ka heli kartaa barta aan ku leenahay internetka www.bssomalia.tk.